دقاق هو باللبن يا أدين كنا هنا تهرس دقاق ذا لنا عديجان هذا إذا حجة وأنا اللي ذي إيمان هيادات كي ديجان ك وحكد جنا لما أنتوا أيون وأنتوا صبير هيان هدي إلى هي رادو مركا دولة مموجة هنا هاد كان كوشرتان هنا الدفاع كوشرتان مموجة وإن كور غفتا هاي سدينينا ماشان والن كل لوبي وزير كي أمنيجا أيها إسكام مغنا مدوسة أسدراد دي أذين كان والن دي اللوبي هاي سدينينا madaxweynaha inaan halka imaado asaga ay soo faray inaan ciidanka ahwaashiisa soo dhageysto inaan ciidankii muxuu aha u tago oo kuur galo oo aan imaado jiidaha hore soo ogaado xaaladooda micnaheedu waxay tahay in aad halkan joogtaan oo difaac ku jirtaan oo ka warqaba madaxweynuhu waa uu la socdaa kaliya waxa dhiman baahidi iyo waxyaalihii muxuu aha kale inaad aragtay ciidanka sida hadda uu ka dhawaajinayay أحمد دير ولها وربويده هي أوي أمبلاستي إنتاس يو إنك بدن بهدي الله إن شاء الله دقائق وإيمانا يا وحوها وحاسو دم بهدا وجين يا هدي له يراه وأنا دقائق يا إن شاء الله إن الصبرتان وأصبر كي نسيج سي لبتشبرتان ودقائق وبالله ده هدي الله يدمو أيا إسكوك نهاي مركا hays dhinina dawladda dhexe iyo dawladda federaalka ay dawladda gal dawlad gobolka galmudug waa idin moog yihiin hays dhinina kaliya waxa la og yahay in muxuu aha rag ay meesha joogan oo amaanka lagu qabo oo mudug ay sahlanayn in lagu soo degdego meelaha marka muxuu aha hadda ay ka soo dhumaaleysan hayaan ayaa la sii daardaarayaa dagaal weyn ma jirin laakiin dagaalka weynka hal mar baa la wada qaadaya hadii ilaahay yiraahdo halkaana waa lagu ogyahay ciidankan inay joogan nimankaasna ay wax iska yiraahdeen waxa gadaal inta kugu soo fiirinaya dhamaantiin ma aha muxuu aha habacsanaane ee waxay tahay waxa la inku ogyahay ayaa jira hadaad xariga aad hore mataqaan dhiftinta u qabataan inuu sa shabaab soo jeesanayn in baa la ogyahay marka waxa la rabaa in diyaal idmo waa dhawdahay in ma aragtay xarigi dhaqaaq la bilaabo markii la yiraahdo hala dhaqaaqo inaad dhagalunglaataan oo dhaqaaqa aad bilowdaan inaad amar ku joogtiin waa la ogyahay meesha oo ina micnaha wari laydan farinin inaad dhaqaaqdaan marka la yiraahdo marka hala dhaqaaqo haddii aad laydmo inaad maaragtay dhaqaaqdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah oo aad maaragtay hor u sii socotaan ilaa xarar dheer ka sokaan inaad istaagtaan looma baahna xarar dheer hadda kulli ma foga haddii aad laydmo waana tagaysiin عيدًا كعنتي سكوفرتنا هنا نقطتين بارجينا إن شاء الله دي إلى هاي المركا دولة مربق وحي سميني سي قاقاب سميني سي وحال قبل اللعبي خوارج مركا يقبل اللعبين لنا عهيرة يعني إسكت ضيع إني بورتان وعيدي محاد دولة كسو جارتي والله باللعبين لسور ريحه لنا عاس يكر محوها عضلة إيو على الجدو على الجدو بساج على الجدو يروح كسو عيدي لقصو باللعبي halkan ba harta hadana in laga bilaabo waxo dhan waxa la sameyn doona insha Allah hadii Allah idmo si wada jira oo aan ma aragtay lo kala harinin marka adinka waxa la inta raab dhagtiin inuu kor u taagto markii la yiraahdo dhaqaaqa dhaqaaqaas baan ka sugeyna hadii Allah idmo aad iyo aad baan kaga mahadcelinayna culayskan iyo qoraxda iyo difaaca aad u dulqaadateen muddadaas dheer oo aad u dulqaadateen inaad dalkiina iyo dadkiina aad ku xoreysaan.